Got our population. Thank you for Dalja Radio again for receiving me here in this program. And always we wish good health to all Somali people, and always we hope al khair, inshallah, and healthy life. Firstly, I need to thanks Qaran Hospital for every supports for to people here in Garoue, and you know, and everything they provide good things to these people. For example, they improve this hospital. They bring neurologists, they bring devices, they bring machines. Always they make something good for health in Qaran Hospital, and I am very happy to work with them. Actually, I start working here in Somali 5 years ago, since 2017 in Mogadishu, in hospital is calling Hemorrhoids Hospital, Syrian Hemorrhoids Hospital. It is in Talih. And Alhamdulillah Rabbil Alameen, I start working here as a campaign in Qaran Hospital since 2 years ago. And I am happy here with this hospital. Always they make good things to people, and always they helping people. They don't care about money. Lot of people they make to them operation and endoscopy and colonoscopy for free, even if they don't have money. The management here, Abdul Khair, he decides sometimes for free. Alhamdulillah, I am happy for this job. And Alhamdulillah, Rabbil Alameen, we improve this department, gastroenterology departments. We provide endoscopy, new endoscopy from Germany, and colonoscopy and proctoscopy and hemorrhoids banding and carbon laser device for analvigars, for fistula, for external hemorrhoids. So we do everything as new methods in all the world, as they make it in Europe, in America, in Turkey. And Alhamdulillah Rabbil Alameen, also we provide some Turkish doctors, because I live in Turkey and I have a Turkish nationality and I work in Turkey also. So we provide some Turkish doctors here in Qaran Hospital. They start already to work. Alhamdulillah Rabbil Alameen, I am happy here with Qaran Hospital. And today, inshallah, we will speak about fistula, because I see many people in Somalia, they have fistula. If we searching about fistula in man or in women, we can collect maybe 25% from people, they have fistula. They have fistula, and maybe they have analvigars. It's near of fistula. They have stenosis, is calling in Somalia arir. They have bleeding sometimes. They have some leaking from anus. They cannot control sometimes the anal canal. They cannot control. Sometimes they have constipation, maybe 1 month, 2 weeks, 1 week. And this is common problem. This is common problem. And I am sorry for this. I wish all people healthy. But now we are here today, inshallah, in Dalja Radio to give supportation to people and to give some protection producers to people who are listening to us. And inshallah, they will not get this problem in future if they're listening to us carefully. So this is a problem, is a really, really serious problem. And it is, you know, it is affect men's and women's. It's affect the health, all the health. For example, men, they cannot sit on the chair. They cannot do their jobs. They have painful in the anus. They have painful in the back. They have painful in the legs. Even it affects sexual activities for men and for women. And even it's cause colon problem. It's cause gases. It's cause air in colon. It's cause IBS. It's cause constipation. So the patients, if they don't care about this problem, they will get suffering for all their life. So we are here, Alhamdulillah Rabbil Alameen, today to give some protection producers to all people who are listening to us. Even if they don't have this problem, maybe in the future they will get this problem. So
it is better to them to listen to me, inshallah, today, carefully, to take this information seriously for all their life, to not get this problem in the future. أبو مهتين هي دكتور محمد عبد الحميد عن سي دكتور محمد عبد القادر أو ينوس يشرحه إن هذا الذي يقول رحلة بدناي هل كان وكل شيء دكتوركم بسم الله الرحمن الرحيم أنا هاي أختار وحيد وأنا هاي دكتور محمد عبد الحميد وأنا خبير كتخصصي وركوتيرتا بابا سيرتا سكفرانكا حنونا دا كودا عادة فيت كودان أفكا إلا دبادا حنونا دا كودا عودان وحن ودك كشقيا حمر isbitaal ilaado Somali Syrian Hospital oo ku yaala Hospital Suri Bawasir isbitaalka Bawasirta ee Syrian ee ku yaala Talex waxaan wadanka ka shaqeynayay 5 sano u dhameysay hadda waxaan joogaa isbitaalka qaran ee Garoowe waxaan bulshada reer Garoowe waxaan soo dhaweynayaa guud ahaan bulshada reer Garoowe ku dhaqan oo dhan waxaan u rajaynayaa khayr iyo caafimaad waxaan ku faraxsanahay caawa inaan ku casumanahay radio Daljir si aan ula wadaago bulshadeeda waxa weeye talooyin quseeya talooyin quseeya bawaasiirta fistulada ama isku furanka anal fissureka ama dabadilaac waxa loo yaqaano si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa Qaran Hospital oo ay joogaan dhakhaatiir kala duwan oo takhasus badan leh dhakhaatiirtaas oo haysta ama adeegsada qalab kala duwan takhasus kala duwan leh si gaar ah ugu mahadcelinayaa maamulka Cabdixeer iyo maamulka kale ee qaran oo dhan sida ay bulshadooda ugu heelayeen inay u adeegaan adeeg taya iyo adeeg taya leh si bulshadooda u gaarsiiyaan waxaan heli karnaa inta badan ku shaqeynaa qalabka ay ka mid tahay endoscopyga colonoscopyga waa qalabka inta badan aan adeegsano oo aan ku duwayno bulshadeena naga si gaar ah u adeegsado waxaan in badan ogaaday in wadankeena ay ku badan yihiin xanuuno badan oo ay ka mid tahay fistulada anal fissureka dabad ciriiriga ama stenosiska waxa loo yaqaano calool fadhiga inta badan dumar iyo ragba xanuunadaas ciladahaas way leeyihiin xanuunkani waxa weeye bulshada dhib badan buu ku hayaa waxaa laga yaabaa qofku inuu dareemo xagga inuu qofkii uusan fariisan karin in xaggii galmadii kale cilad uu ka dareemo in qofkii noloshiisii oo dhan disturbance badan uu ku sameeyo xanuunadaasi waxaan caawa ku faraxsanahay inaan bulshadeeda aan la wadaago macluumaad ku saabsan xanuunka fistulada gaar ahaan oo si bulshada ay wax badan uga bartaaneen macluumaad ku saabsan xanuunadaas guud ahaan xanuunada urkujirta oo dhan gaar ahaan xanuunka anal fistulada ama anal fissureka iyo hemorrhoidka gaar ahaan caawa waxaan ka hadli doonaa ana fistulada ka hadli doona ama isku furanka soo dhawaada waa maasantiin adiyo mahadsanahay dr maxamed abdul qadir iyo dr maxamed abd xamid oo ka sii horeeyay oo hadalka isaga dambeeyay dr marka si faahfaahsan buu uga hadlay sida aad maqleysaan dhamaan xanuunadaasi aan soo sheegney dhageystayaashuna waxay soo weydiin karaan su'aalo marka dhageystayaasha qaarkood waxay soo wici karaan 84 iyo 7 labada lambar ayay soo wici karaan dhageystayaashu su'aalaha dhaktarkuna waa ay sii socon doonaan haddii ay rabaan dhaktarka inay weydiiyaan dhaktarku wuxuu ku takhasusay si guud ahaan xanuunada kala duwan oo ku dhaca dadka gaar ahaan aad wuxuu takhasus ugu leeyahay xanuunada gaaska urkujirta oo ah dhakhaatiirta aadka ugu takhasusay oo ka mid yahay studiyaha Daljir ee Garoowe ayaan idin kala soo hadlaynaa waxaad nagala socotaan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya meel kasta oo ay ku yaalaan qaybta online-ka ayaa sidoo kale si toos ah inoogala socotaan doktorka waxaan weydiinaynaa su'aalo kale oo la xiriira noocyada ay tahay fistulada doktor can you explain the types of fistula how many types Symptoms. Yeah, tibis. Part, tibis. Yeah. Yes, for fistula, you know, actually, it's start, the main cause of fistula is the main. I am speaking about the main. There are a lot of causes, but the main cause in fistula is anal fissures. You know, anal fissure, when it's happened and when patients, they don't care about anal fissure, what's happening? It's happening infection in mucosa, in anal canal. So this infection make later small abscess or microscopy abscess.
and then they later it became spread and then it's make like tunnel inside of the tissue around of anal canal. So it's make this tunnel to outside, it's make a road, then it's make fistula, one fistula, later then make two fistula, later make three fistula, later make four, five. One patient, he come to me in Mogadishu. Actually, I was working in Somali Syrian Hospital, but I leave Somali Syrian Hospital and I start working in only hospital specialist in hemorrhoids in Talih. It's calling hemorrhoids Syrian Hospital in Talih. So one patient come to me from South Africa. From South Africa because no any doctor he can help him. You know how many fistula he has? He has 10 fistula. 10 fistula. So I repair to him, alhamdulillah, and he get better. So this is the situation. There are lot of kinds of fistula. There are fistula making one road. There are fistula making round word, not straight word. There are fistula make like angle road. There are fistula, it's spread. It's go to the back, it's go to the legs, it's go to, sometimes it's go to in front, to testicle in the man or in the woman. Sometimes on the woman, this fistula go to the vagina's road. So it is very difficult. It is very difficult situation. And sometimes I see some patients they have fistula, it's go to ischi nerve and it's caused to them paralysis in their legs. So when I repair to them this fistula, automatic they stand up and they was walking. And I am sorry for them, they was in the chair more than 10 years. More than 10 years they was in the chair and they don't pay attention that the main cause of their paralysis, it was fistula. So the fistula is really, really is very important. It's more important even than hemorrhoids. Why? Because it's sometimes causing paralysis, sometimes causing even death. Why? Because of infection. One patient, he come to me in Mogadishu. He has fistula and then he has abscess. His abscess, you know, it was spread to the back. All the back, all his back was full of abscess. And his temperature was more than 40 and he want to die. But alhamdulillah, I clean this abscess, I clean this fistula, I repair him, I follow up him more than 2 months. Alhamdulillah, he get health finally. But if he let a little bit time, he want to die. So the fistula is very, very, very important. And who has fistula, he must repair it. He must repair it definitely. And who don't has fistula, he must take careful about this issue. How he can take careful? Of course, he can take careful by drinking lot of liquids, three liter liquids every day. And he must make sport, every man. Why? Because Allah, he said, وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. So water is very important for us as a human, and not for only for a human, for everything alive in this world. For animal, for planet, for fishes, for everything, water is very important. Without water, we cannot live. So if we have low of liquids, we will get a problem in our health. We will get a problem. Firstly, anal vigor. Secondly, fistula. Then constipation. Then. We have problem in kidney later. We have problem in heart. We have problem in our blood. So liquids is very important. 3 liter liquids every day. And vegetables is very, very important. And I see here in Somali, most of people, they depend on meat. And this is wrong. Why? Because meat is causing cancers in colon, cancers in stomach, cancer in digestive system. So we have to eat meat a little bit, not too much. We have to depend on vegetables. We have to depend on fruits, mostly, not meat. Meat, it is dangerous on our life. If we eat meat every day, it's cause to us, uric acid will become high. Urea will become high. Later colon, we will have constipation, and later we will have cancer in colon. And it will cause to us fat. It will cause to us overweight. It will cause to us diabetic. It will cause to us hypertension. It will cause to us myocardic problem. It will cause to us shock in brain.
it will cost to us many problems. So we have to eat meat less and drink liquids more and eat vegetables more. And we have to do sport every day. And I am sorry here, I see many patients, or not patients, many people, they don't do sport. Even men, even women. Why? I don't know. I don't know. They need to take cars even by 1 kilometer, they cannot walk. Why? They must walk 1 kilo, 2 kilo. They don't need to use car. They must walk every day, at morning, at evening. Why? Because walking is make our colon, our stomach is running. If we always sit in home, if we always sit in office, if we always, we don't use car, this later make to us problem. So we have to make sport, we have to make exercise, we have to drink liquids, we have to eat vegetables, we have to take care about our health. This is very important things, and it is very easy for all people. If we don't make this, later we will have problem. Markaan ka hadlayno anal fissure ama isufuranka, inta badan xanuunkan wuxuu ku bilowdaa infection ku dhaca qanjirada yaryar ee u dhow dabada, kadibna infectionkaas ayaa wuxuu sameynayaa waxa loo yaqaano abscess, oqosha inay madax ku sameysmato, kabacdina meesha waxaa ka dhalanaya inuu sameysmo marin aan ahayn marinkii dabiiciga ahaa ee dabada, kaasoo isku xiraya laba meelood oo aan isku xirnayn. Qofka inta badan waxa weeye qofku wuxuu yeelan karaa noocyo badan oo ah isustal uu yeelan karaa. Kaysas badan oo aan arkay waxa weeye intaan shaqaynayay Muqdisho, waxaan arkay kaysas badan oo qaybtood waxay leeyihiin in ka badan 10 fistula. Qofku markuu wuxuu yeelan karaa hal ama wax ka badan oo fistula uu yeelan karaa. Fistuladu waa xanuun weyn oo keeni kara qofkana dhaawac weyn gaarsiin kara noloshiisa. Waxaan arkay kaysas badan oo barida ay ku fariistaanin fistula ay ku sameysmatay baralays qaybtood ay ku keentay. Qaybtood waxay ku keeni kadhaa abscess wax loo yaqaano, ama meeshii in malax gasho oo meeshii infection ay qaado oo caabuq weyn ay qaado. Xanuunkan marka waa xanuun si fudud loo daweyn karo, laakiin qofku hadduusan dhakhtarkii aqoonta u lahaa uusan u tegin, waxa weeye uu kala kulmi karo caqabad xataa gaarsan inuu qofkii dhimasho ay ku keeni karo. Bulshada Soomaaliyeed talada aan siinayo waxa weeye inay cabaan, waxa weeye biyo badan inay cabaan, ugu yaraan maalintii 3 liter oo kale qofku inuu cabo, jimicsi fiican inuu sameeyo, qudaar badan inay isticmaalaanin, waxaasi waxay yareyn kadhaa inay ku dhacdo xanuunka fistuladu. Maxaa yeelay waxay keeni kadhaa qofkii inuu constipation ama calool fadhi aysan ku imaan. Waxaan aad u arkay bulshada Soomaaliyeed waxay aad u isticmaalaan hilibka, waxaa hilib badan ayay isticmaalaanin. Taasi waa ahaa fikir wanaagsan ma aha. Hilibku qofku wuu u baahan yahay, laakiin dows yarbu uga baahan yahay. Hilibka waxaa ka muhiimsan qofkii inuu isticmaalo qudaar badan uu ka isticmaalo, biyo badan uu ka isticmaalo. Biyaha cad waa waxa ugu muhiimsan ee qofka caafimaadkiisana waxa weyn ka geysan kara. Hilibka badan oo aad isticmaashid wuxuu keeni karaa uric acid levelkaagu inuu jirku aad ugu bato, inuu wadna xanuun qofku ku dhaco, inuu kelyo xanuun qofku ku dhaco. Waxa hilibka badan waxaasay keeni karaanin. Qofkii xataa wuxuu keeni karaa in colon cancer ku dhaco ama midhicradii cancer ay kaga dhacaaneen, oo waxa weeye qofkii intuu caloosha fariisato waqti badan uu constipation ahaado ama caloosha ay fadhido, kabacdi kansaradii xanuunada u nuglaado. Bulshada Soomaaliyeed mar labaad waxaan kula talin lahaa inay aad u isticmaalaan biyaha cad 3 liter ama 3 liter biyaha maalintii ugu yaraan qofku inuu isticmaalo, qofkii inuu jimicsi sameeyo. Waxaa arkaysaa qof 1 kilometer ama shaqadiisa u jiro oo gaari qaadanaya oo aan maalintii xataa 1 kilometer aan lugeynayn. Taasi ma aha caafimaadka qofka wax u fiican, waa cilad keeni kara qofkii caafimaadkiisana aan u fiicnayn, bulshadiisana aan u fiicnayn. Xanuunkani waa xanuun la daweyn karo, laakiin qofka haddaan laga daweyn oo ma aan loo keenin qofkii xanuunkan khibradda iyo aqoonta u lahaa, waxay keeni kadhaa qofkii inay isagii xataa barlays ku keento, xataa infection qofkii u qaado, meeshii malax gasho. Hal fistula halyaa inuu lahaa 2 ama 3 ama 4 ama 5 fistula inay sameysmato, qofkiina xaaladiisii ay sii halis sii gasho hadhow. Bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa xanuunkan waa xanuun fudud. Marka koowaad iyo talabaad saddexaad baan kula talinaya waxa weeye inay isticmaalaanin biyaha badan, qudaarta, jimicsiga inay sameeyaanin, hilibka iyo waxay isticmaalayaanin xoogaa ay yareeyaanin. Jimicsiguna waa muhiim, noloshana muhiim buu yahay. Muhiimadda aan siinayana waa taas. Waxaan diyaar ugu ahay xarunta Qaran Hospital Garoowe markasta waxa weeye cidi ka cabanaysa calaamadahaas ama fistulada ama wixii la xiriira uur ku jirto dhan, waxaan diyaar u ahay inaan waxaan u qaban karo qabto. Waana maasantiin soo dhawaad.
أبيو مهسيه دكتوركو تلوين كي دكتوركو ودادكو سوچيديين وحاكمي دها أو حاسوسين لبادو باهان إن دادكو أيسان صومالي دا أيسان تبادان سمينين كميعسي أو أي تعلي هنا يباور ترى عن مرول با حتى لو كيلومتر صدق كيلومتر هل كيلومتر حتى هذا يباها هنا ني وحكس وقبس ذا محيط بام بيقول إني باور راعا مركا وأنا وحي أباها هنا ني لقيان مالك كيلو كيلومتر صدق كيلومتر أفر كيلومتر بيها أيو عاد سوق صدق كله وقت كيدت كا أو يري بيلها أنت لما نولان كرو بيها هذا اللي عبوها هذا قرآن أيو سوقاتي أو مالك تي ولا شيء جاي ولا إيه مالك تي لهي كشيء جاي بيها سيدا أيدت كا oo nolosha dadka looga dhigay biyaha marka iyo nolosha kastaba xataa dadka kaliya ma aha nolosha kasto ilaahay abuurtay inay biyo u baahan yihiin biyaha aan todna aan la noolan karin biyuhuna ay nolol yihiin ayuu aad u fahfaahiyay doktorku marka taan rabna mar walba inaan si culayska si saarno oo doktorkuna uu ka deernay ayadan waxa weeye oo ahayd idan xasuusinta u baahan waa arinta jimicsiga socodka in la socdo maalinki la socdo in qofku socdo waxay ka dhigantahay wado keenaysa in qofku aroshii sayu dheefshiidku say si fiican u shaqeeyaan in hadii uusan sameeynina waxa dhacaysa wada dhibaato adba ma tahay marka diktorka waa u soo laaban doona su'aalahiisana oo weydiin doona dhageystayaashana wali fursadahoodi waa haystaan 64 48 49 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
dhammaan xanuunada ku jira dheefshiidka iyo ku jirta dhigistaha ugu horeeya rabaa inaan fursad siiyo. Halo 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 halo, salaamu calaykum. Dhigistahaasi khadka ayaa ka go'ay, laakiin waxaan rajaynayaa inuu ku soo laabto dhigistaha xiga. Halo, alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Codkaaga kor u qaad fadlan. Dhegeystayaasha waxa ay naga soo wici karaan 8 4 4 9 8 4 8 7 8 4 4 8 8. Halo, asalaamu calaykum. Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, magacaaga iyo meesha ka soo leysa? Baran sanaaga, soo dhowow horowgal barnaamijka waad la socotay. Waxaa noogu martay Dr. Maxamed Cabdixamiid oo ah dhakhtar ku takhasusay dhammaan xanuunada uur ku jirta, dheefshiidka, iyo dabcan wixii uur ku jirta la xiriira oo dhan. Maxaa weydiin lahayd ama aad su-aal haysa? Walaal, anigu su-aalihii na su-aalka baxsima wataa. Maxaa weydiin lahaa dhakhtarka iminka su-aal leh, ama haddii iga jawaabay, haddii marti iga jawaabayna. Waxaan ba weydiinayaa dadka curyaamiinta dalka gudniinka ma lagu daaweeyaa mise laguma daaweeyo? Dadka gudniinka? Maya, dadka curyaamiinta ma lagu daaweeyaa dalka gudniinka mise laguma daaweeyo? Ma fahmin weli. Dadka curyaamiinta? Dadka curyaamiinta dalka ma lagu daaweeyaa mise laguma daaweeyo? Dalka? aad iyo aad si curyaan macnaha qofku xaggee oo kale ma lugaha gacmo waa lugaha walaale waa cus fadhiyaan gabar curyaan anaya fadhidaa. Maxaa ku dhacay? Walaale horta ani waa hooyo, horta isdaada xadfayna way dhimatay, bahal hoosaa qaniisay, xaalada dhacay waxaala iraada gabadhana iraabtiba hooyada wax aniga yeeshay talaatiin daktarkii iraagta la dhacay sayidi saaliya waayahay. Marka dhakhtar neerfaha baa jira oo isbitaalka jooga. Marka maxamed baan rabaa inaan siiyo si uu xoogaa dhakhtarka neerfaha uga faafay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal oo baran kasoo hadlaysaa, dhakhaatiirta isbitaalka joogta waa dhakhaatiir kala duwan oo takhasusaad kala duwan leh. Dhakhtarkan hadda barnaamijka fadhiya wuxuu ku takhasusay uurku jirta, xanuunada afka ilaa dabada uu ku takhasusay, iyo baabasiirta iyo wixii la xiriira. Waxa weeye keeska ama qofka aad sheegaysid waxaa kula talin lahayn dhakhaatiirta neerfaha oo kale ama dhakhtarka lafaha oo kale inaad la soo xiriirsaaniin, ama dhakhtar neerfe ama dhakhtar lafood inaad la xiriirsaaniin. Dhakhaatiirtaas ayaa takhasus kale, iyagaana ka jawaabi kara su-aalaha. Waana mahadsantihiin aad iyo aad. Labada dhakhtarbaana waxay ku sugan yihiin cusbitaalka qaran ee magaalada Garoowe. Telefoonadoodana dabcan waxaad ka heli kartaan idaacadda oo aad ka dhageysan kartaan barnaamijyada uga baxa ee kala duwan. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan jaanis siiyo. Halo, waayahay dhegeystayaashu waay. Halo, halo, salaam calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, magacaaga meesha ka soo leysa?
ولا لوحة لدها نشمن حاجة إحنا بلا لدها وحنا سوا بصاشة أي نتمسرو ولا لو عنده وهاي أدمع السلام يا عزيزي دكتور كلا مرك ولا لو حن ربا حن كباب سير كأبه ينوي ردود أهل حين تشر بضعي إن ليك بكيني مرك محال دواء مقلين مسي وحقلي دكتور ريودي أد بدو ما سنتهي ويدين دونا نشمن يا بصاص ها نجم بوساس ها أبو محسن تاي وويدين دون السؤال هذا رجستا حقا يا فرصة ثانية السلام عليكم عليكم السلام سيادة المغرب فيها مصر الله هي ما قاعد يمشي قرطي يمشي شو كده ولا محمد بارد ها حقيقي شو كده قروه ها محمد قروه هي هروق الدكتور كوكو مقلة حاوي دينسة والله حاوي دينسة دكتور المير علاش فديك بزني هاي إلا يمرك بشيء وحنا كراشم بلاد. أها. ما قرأت. أها. مرك إنما علاش يشتري مربع دوبري مربع توم بري يشتري حرانا. آه. آه. أدبو مسدد. ويه مرك وحي حلوة ودين كره كل اللي بختار كريمه هنات بقول تخصصي سبتالك قرن يجرو أنا وتشوجا سؤال شدنا وودين دونا محمد أدبو مسدد اللي جسته حاجة. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو والله ربعين عرض بربرك عرض بربرك ها والله أدبو ما سنتهي قيب وحي قرن لي دهي دخترك قيب تار دنتستها يو سيدو كلي دخترك الكهبة تشوغا سيدو كلي وحاة تشوغا دخترك تخخصي سنكا عناها يردقها او اي انتيق اللي يردهدو لابد دختر بقرن لي يدكيه لكرتا وانا ويدين كرتا سؤالها لحريرا عردك إيه لكه إيه وحي لحير إذا أما أفق يسنك يعمق يعمنا هي دجها بق وأنا حل بان الله هي وحك استوي تهيبه لو يستح حقا يا ربعين أنشان السيو ألو السلام عليكم على السلام سودو ألو سودو ألو كم أحد إن وكم قلنا أنا قلنا حقيقة صار لسه ما قاعد أسه عمر أو كسالة مال بوساسو. إيه عمر بوساسو هي. وحنا وصل كودين معاك كعبني يا بون كاس بحظ روش إلى بون سكاني مستقر في مكان بتون في عنا أقل. آه. عن بون كاس بحظ كويل. آه. روش خاص بكسانية. أديان. أوت عبارة عن بيان. أكتر هاي إن. كم جواب دهنا دكتور هدي راح يدمه إن. لقيتها حقة. السلام عليكم سودو ما قاعد مش كسر لسه ما قاعد عبد القادر محمد حسن حافظ كل قاعد بس أنت صار لي جرو مقدر هيا عبد القادر هروق البرامج ما شاء الله اخترت محاولين يا وحان لي يعني وده برحنون كبدن حاس إنه عبد الكلا الله بعد وحوي جلبها يا حنون أيه يوم الله ذا يوم ما حنون كبدن حاس إنه ويدين لا دكتور أي هاي ده برحنون كأيه iyo jilba xanuunka iyo sulla xanuunka iyo madax xanuunka adba mahsantahay wayahay doktorka weydiin doona waxaan si gaar ah arimaha soo dhana u qabilsan doktorka lafaha oo isbitaalka qaran jooga oo su'aal faahfaahin direct soo doona laakiin doktorka waxay ka qoseyn kartaa madaba cudurada gudna weyna jooga oo doktor maxamed abdul qadir isagana weyna jawaabi doona wayahay dhageystaha xiga halow halo soo dhaw magacaaga iyo meesha ka soo dhaw أنا مستلم هالزلاية كيفك غربة قرلة هيا سودو ما قاعد عايشة ودو سجل هالزلاية كيفك غربة سجل قرلة هيا ولو قال دكتور محاس والله محمد كنت أصيرك محاس الودو من كرة محا كسبب هي سوي داوين تيسا كل يبقى حلو داوين كرة دختار كايا إن دختار كأو تكتو أما دختار أون تكتو كادي بواز ولو داوين يداو إليه مرول بق لكن waxa sababaysa ku sheegi doona marka hada weydiin doona ay soo dhaw assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhaw wanda wa hibaq waxaan rawa kalkacyo dalci maxay ku shaqeysaa lambarkee ku shaqeysaa mowjada miya ila adha mowjada sidee sagal libu hal سجتني يا سجتني سجل اللي بيحل هذا حقيقة كده جسني سه ما يا هذا واحد جسني يا وجروا السهر انتهى
ها ها وعادي ومر البو اسكوميدوي سدتين استقال ان ما يلان بركي عن كوا عي كرايشي قال كعي لان لين كمية لان لين كها ايه وحا قدال بان خدسو شيك دونا دي بان خدسو شيك دونا لان بركي لكن لان بركي عن كنا قاني وادن سيي هاي هذا برنامج كما سعوده مركا قروا هذا كسعود برنامجكم مركا لا مركا سوم بيكون شقيسات كتقاني هذا قروا كسعود برنامج ود ما سنت هي باق قال كعيو وي هي ان دكتور كا اوغد بينو ان سؤالها دكتور اورينسيس فروم بوساسو قروي بوساسو قروي ان قردو ار اسكينج ديفرنت كويشنز نيتشمو فروم بوساسو شي سي her father is old man, his age around 70 years up to 60 old. She say he is affected by hemorrhoids and he's bleeding now. So how I can, so the best way I can treat him? She asking you that question. Go on. Bosas. Okay. If he is bleeding 70 years, I think he must come to Qaran Hospital. And give because why? Spelling. Because his age 70 years, we need to search in colon. Maybe he has something more important than hemorrhoids, causing bleeding. So I advise him to come to Qaran Hospital tomorrow. He must not lose time. Because if he has something important, like we don't know, maybe he has like tumor or something in colon, maybe he has hemorrhoids, I need to check him before, then I decide. Najmo oo boosa joogta oo su'aal soo diisa war aabahaad oo 27 jira oo dhig ay tiri dabada ayuu sameynayaa baba sir buu leeyahay dhigna uu sameynayaa gudahan qofku markuu waayeelka yahay dhiig uu dabada sameynayo waxa keeni kara waxyaalo kala duwan oo badan ba keeni kara baba sirku qayb ka mid ah weeye waxyaalo keeni kara dhiiga dabada keeni kara dhaqtarku wuxuu ku talinayaa qofku markuu waayeel yahay qofkaas kale in la arko oo dhaqtarku arko oo qiimeeyo waxa laga yaabaa kansar inuu dhici karo kansar qayb waxa la keeni kara kamid tahay colon cancer oo kale waxa kamid tahay waxa dhici kara inuu baba sir yahay qofkaas dhaqtarku wuxuu kula talinayaa inuu arko kale ama dhaqtar baawsiir oo kale takhasuska oo leh inuu arko oo qiimeeyo oo la ogaado waxaan baawsiir baa dhiigan keenaya mise wax kale meesha ku jira ka bacdina markaas xalka rasmiga waa la heli karaa laakiinse guud ahaan qof kasta waayeela oo leh dhiig dabada ka imaanaya wuxuu u baahan yahay in si gaar ah loo fiiriyo aan keliya aan la dhihin baawsiir buu leeyahay xaaladiisana si gaar ah loo qiimeeyo qofkaas haddii suurtagal u tahay dhaqtarku kale inuu yimaado uu qiimeeyo ama dhaqtar aqoontaas leh oo kale oo aqoontaas iskaal inuu qiimeeyo arko wuu kula talin lahaa dhaqtarku waana mahadsantahay walaal Najmo oo boosa naga su'aasha naga soo weydiisay aad bay mahadsantahay Najmo taladuna waa inuu si degdeg ah waqti badan iyo kaalmo inuu leeyahay Najmo degdeg dhaqtar u tag isaga inaad u timaado aad bay u fiicnaanaysaa rajadaada caafimaad ee aabaha haddii kasto kale way hay su'aalaha way sii socdaan wali another question from Mohamed Ingarowe He say I have a 5 months old baby with constipation and sometimes 10 days he face that baby face around 10 days of constipation what cause and what's result no 5 months yeah. Yes 5 months constipation firstly he must take care about feeding, you know, feeding from his mom, he must drink a lot of milk. And if he give him milk from pharmacy, that means he must take care about how much percentage of milk he must put in water. So if his mom make mistake, for example, if she give him minimum water or minus water in the milk, if she mixed the milk with little bit water, so he will get constipation, of course. So actually this infant or this patient, he must
take careful about the liquids, about the feeding issue, firstly. After that, if everything is okay, if he drink liquids, if he nothing problem in milk, so we have to search about the cause of constipation on this baby. So first recommendation for this baby is feeding. He must take feeding right, in right situation. Okay? Mohamed, oo garow naga soo wadiyay cunug shan bilood jira oo calool fadhi ka cabanaya. Inta badan qofka arurta ama qofka calool fadhiga waxyaalaha keena waxa ka mid ah gaar ahaan waliba arurta yar qofka waxa uu qaadanayo ama caanaha la siinayo ama biyaha la siinayo oo aan ku filnayn waxa qofku uu qaadanayo waxaa la rabaa inay ahaadaan dooskii saxda ahaa oo ku filan caanaha si sax in loo qaso oo waxa weeye sidii loogu talagalay qasitaankooda borsijirka saxda hooyada ay u qasto maalinkiina 4 saacana waxa ku filan oo qaadashadiisa ugu filan in la siiyo muhimadda koowaad talada koowaad aan siinayna waxa weeye quudintiisa marka koowaad horta cunuga in la saxo oo waxa weeye waxaa la siinayo biyaha la siinayo caanaha la siinayo in si saxa loo saxo taasa talada koowaad oo dhakhtarku siinayo talada labaad oo dhakhtarku siinayo waxa weeye kabcadii marka quudinta la saxo wilina ciladii ay sii jidho markaas dhakhtarka kale in la tuso ama dhakhtar la tuso ku takhasusay xanuunada caruurta kale ama GIT oo kale uurjirta kale markaas la qiimeeyo waxa labaad oo keeni kara cunugaani inuu constipation ama calool fadhi ku dhaco laakiin muhiimadda koowaad dhakhtarku talada bixinay waxa weeye marka koowaad in horta cunuga wixii la siinayay biyihii la siinayay caanihi la siinayay ma ku filan yihiin mise kuma filna cunuga hooyadu ay qiimeyso oo dib u fiiriso marka labaadna haddii ciladdu ay bixi weydo weli caloosha ay fadhido markaas tala ahaan ay ugu timaado dhakhtarka ama dhakhtarka kale oo ay markaas heli kadho si talooyin loo siiyo waxaa keeni kara ciladdan calool fadhiga caruurta waana maasintiin aday u mahadsan yahay doctor maxamed laba doctor maxamed doctor maxamed abdulqadir iyo doctor maxamed abdixamiid ba sida quruxda badan ay su'aalaha uga jawaabeen umar from bosaso is complaining with gastric he say I'm feeling very painful for gas from stomach to toilet what's your advice for me he say for gas, yes, like from here to stomach. For gas, later, inshallah, we will make a program. One program for gas. Now we're speaking about fistula, yes. But I can answer him. For gas, if he feel pain more, he must make, he must search about the cause of this problem. If it is chronic, he must make endoscopy. But if it is acute, I mean, if it is only 1 week or before this, or sometimes it's happened to him, so he can use some treatment. If it is really important, he must make endoscopy. Also, we can do to him endoscopy. He can come to us, and we can make to him endoscopy. I'm Omar Obaso. So I should ask Dr. Kusowidi. Gas ka marki la duwanaayo guud ahaan waxa la qiimeeyaa qofkaani gaaskiisu ma waxa hadda ku cusuba ma xilliga uu hayay qofka da'diisa haduu qofku qof da' weyn yahay 50 sano iyo wixii ka badan uu jiro da'diisu ay tahay waqti badan waqti kastana uu ka cabanayo qofkii ama gaasku kacsan ama liqitaankii cuntadii uusan si fiican wax u karin waxa muhiimadda koowaad la siiyaa qofkaasi in tuubo la geliyo endoscopy la yiraahdo waxa weeye si loo qiimeeyo qofka xaaladdiisa haddii qofkan uu yahay xanuunkan xanuun ku cusubna waxaa laga yaabaa dawooyin fudud inay ku filnaadaan talada dhakhtarku uu siinayo waxa weeye inuu dhakhtar la xiriiro cilladda xaaladdiisana la qiimeeyo waa maasantii aad buu maasan yahay doctorka abdulqaadir oo garowa kasoo hadlay isagu wuxuuna weydiiyey su'aalo la xiriira dhabar xanuunka lafa xanuunka iyo suxulada qofka xanuunaya marka waxay su'aalahaas la xiriiraan dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka neerfaha isagana cusbitaalka qaran ayuu joogaa doctorku marka su'aalaha mawduuca ka baxsan wuxuu yiri barogaraamyo kale ayaa kaga hadli doona caawa wuxuu ka hadlayaa isku furanka iyo bawaasiirta iyo xanuunada noocaas macal gaaska oo ka mid a xanuunada uu ku takhasusay wuxuu leeyahay mar baan brogaraam ama barnaamij gaara ka sameynana iyada hemorrhoids of hemorrhoids there are a lot of causes of hemorrhoids but the main cause of hemorrhoids is constipation and why constipation because of flow of liquids so I remind in the first of this program about liquids and vegetables. Why? Because if we drink lot of liquids, 3 liters liquids every day, and a lot of vegetables, and we don't eat meat too much, and we make sport, then we will not get constipation. After that, if we don't have constipation, inshallah, we will not have hemorrhoids 90%.
But there are 10% from causes of hemorrhoids, not because of constipation. Sometimes for women, during delivery, they can get hemorrhoids because of pushing of baby. Anything push the hemorrhoids venous, it can make hemorrhoids disease. So delivery, constipation, and portal vein pressure, and anything cause portal vein vigor, anything cause sometimes even heart problem, heart failure. If patients he has heart failure, so he can get hemorrhoids. Sitting on the chair all the day, or stand upping all the day, not moving all the day. Sometimes on driver, sometimes on some workers, they sit on the chair all the day. It can cause to them hemorrhoids. So this is the most common causes of hemorrhoids in women and men. Waxyaalaha keena waxa loo yaqaan bawasiirta walaashana soo weydiisay oo sagal jawaabtu waxa weeye waxa ugu badan waxyaalo badan oo kala duwan ayaa keeni kara bawasiirta 90% waxa ugu badan oo keena waxa weeye constipationka ama calool fadhiga waxa loo yaqaan calool fadhigana waxa keeni kara qofku inuusan qaadan biyo ku filan inuusan qaadan qudaar ku filan inuu aad ugu yartahay cuntooyinka uu cunayo biyuhu muhiimadda koowaad bay leeyihiin qudaartu sidoo kale cuntooyinka gaska leh oo fibers dietka loo yaqaano cuntooyinka gaska leh oo beeraha ka soo go'a ayaguna muhiimadda labaad bay leeyihiin waxyaalkanoo keeni kara waa jiraaniin waxaa ka mid ah hooyadu markay dhalasoo kale culayska waxa weeye dhexliga dhalmadoo kale waxyaalaha keeni kara ka mid tahay haddii xanuunada qaybtood kuwa wadnaha ku dhaco kale qofku hadduu wadnihiisu shaqada gaboo kale ama heart failure waxa loo yaqaano waxyaalaha keeni kara ka mid yihiin dadka fadhiga badan oo inta badan fadhigooda aad ku badan yahay oo baabuurta iska wato xil kasta fadhigooda uu badan yahay waxyaalaha dadka u nugul baye oo mataqaana ku dhici karo waxaa kaloo ka mid a dadka sigaarka aadka u isticmaala portal veinka ama waxa wey xididka loo yaqaano portal veinka xanuunada ku dhaco kale ay ka mid tahay qofku inuu heart failure ku dhaco kale qofku in beerkiisa liver cirrhosis inuu ku dhaco kale ama beerkiisa uu shaqada gabo kale waxaasoo kale dhan waxay xanuunadaas beerka iyo xanuunada beerka waxay keeni karaan qaybtood in portal veinkii brashar uu fuulo brasharkaasna wuxuu keeni karaa qofkii inuu baabasiir ku dhaco baabasiir u nuglaado laakiin muhiimadda koowaad talada uu siinayo qofku waxa weeye qofku inuu calool fadhiga iska ilaaliyo calool fadhigana qofku siduu isaga ilaaliyo dhakhtarku talooyin badan hore usoo bixiyey waxaa ugu muhiimsan qofku biyo ku filan inuu cabo qofku inuu waxa weeye jimicsi sameeyo qofku inuu cuntooyinkan qudaarta iyo biyaha aada u basado hilibkana aada u yareeyo waana mahadsantihiin aad ayuu mahadsan yahay doctorka ilaa inta aan xamulada ahay walaalkay ilaa inta aan 9 kilo walaalo gaas baan qabaa aan caadi ahayn walaalo marka waxaa doctorka weydiin lahaa gaas kuwii igu sameeya walaalo inta aan xamulada aan ahay naqas igu sameeyaa iyo qufac badan iyo aydin ilaa inta kaniiniga intaanan cunayn kaniiniga maalmaadkii aan iska cunay ilaa 9 kilo marka doctorka waxaan weydiin lahaa kaniiniga badan oo xitaa farmashiyaasha marmar layla yaabo la dhaho kaniiniga iska yare waxaan uga maarmo inla ii sheego oan walaalka weydiin lahaa doctorka kaniiniyaasha badan waxaan uga maarmo oo iskamana dayn karo naqas baa igu dhagaya markii aan iska daayo kaniiniyaasha ama qufac badan oo kale ay dilna waxa iga qabanaysa meesha wadnaha aaga jirta adugu aan in meel aan hoosiska yaafeeado aad baan fahmay gaas waad leedahay naqasna way kuu keenaysaa marka waxaan kiniinkaa faraha badan ahayn aad baa mahadsantahay dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan fursad siiyo halo salaam calaykum alaykum asalaam soo dhow magacaaga meesha ka soo dhaysa haye iyo isku furanka haye cudurku calaamado kale maleeyahay aniga waxaan hayaa kuleyl cagaga iga baxaya daal aan daalayo maxaan ku dhahaa oo noogahayo awoodda ishoosiisii dhacayso maxaan ku dhahaa
aad baa maasantahay waa weydiin doonaa ayahay dhegeystaha xiga. Halo, halo, soo dhow magacaaga meesha kasoo dhisa. Hadaba maasantahay walaal, waa xawakiin badi jirowa kaa soo wacda. Soo dhow xawal. Waa maasantihiin walaal, adaasin waqsalaamayaad iyo dhakhaatiirta iyo maxamedba iyo dhegeystayaasha quruxda badan barnaamijka qayb qaadanaya. Waxaan rabaa inaan runtii barnaamijka waan ka dhegeysanahay, waan dhegeysay oo su-aal uma qaba, laakiin waxaan rabaa khadarow, maadaama daljiriisa hawlayso dhakhaatiirtuna soo fadhiisanayso, ma dhacaysaa waqtina ma noo siin kadhaan ama hooyooyinka u baahan sida haweenka oo kale, in waxa weeyaan dhakhaatiir dad ku takhasustay waxa weye haweenka inay noo soo fadhiisato, inaan weydiino su-aalo kala duwan. Gabadhii waxa weye wax dhashay iyo gabadhii kaleba waxa weye, waxaa jira gabdho waxa weeyaan caadada oo kale iskaga khaldanto ama ku xanuunsada, maadaama health uu yahay oo deexuus uusan xishood lahayn, su-aalahaas oo kale inaan weydiino, iyo ama dhakhtar wadnaha oo kale, dadku wadnaha ka sheedanayaan. Marka waxaa jira suuxitaankaad kasoo hadasheen, dhagahaad kusoo hadasheen, madaxa oo kale waxa weyaan baawasiirka caawa, marka janis nosiin ka dhaan haweenka iyo wadnaha oo kale. Waa maadsantii inuu kuna sida quruxda badan aad run ahaantii barnaamijkan ugu soo dayseen, qaranna waxaan leeyahay waa jeesnimo aad dheertiin isbitaalada kale. Waa maadsantiin aad baad umaadsantahay xaawa. Dhegeystaha xiga, halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam, magacaaga meesha kasoo dhisa? aad ba ugu dhowahay walaal, ansal baa laydhahaa, ansal maxamed yaqaala, waa isla socdashaa magaalada gobolka Kirkaar, gaar ahaan caasimada gobolka Kirkaar ee Qardheyn isla socdashaa. Aya ansal, soo dhow. Waan dhowahay walaal, waxaan weydiinaa doktorka, aad soo aad mahadsan. Xanuunkan sii fogo aan ku arkay badana hooyo iyo aan ku arkay dad kale oo aad fara badan, maxaa keena baa weydiinaa doktorka. Tayfoodka. aad ba umaadsantahay doctor maxamed, baa inoo joogaysa inaan la jawaabi doono. Dhegeystaha xiga, halo, wayahay su-aalaha ayaan usoo gudbayaa doctorka, ayaan usoo gudbinayaa su-aasha ugu horeysa. Maxamed, aan ka bilowno ansal oo qardho kasoo hadlaysay. Maxamed Cabdulqadir ayaan rabaa inaan su-aashaa siiyo. Xanuunka typhoid fever-ka waxaa sababay kuweydiinaysa? Walaal, oo qarna kasoo hadlaysa oo weydiisay xanuunka typhoidka maxaa keena. Typhoidka walaal wuxuu ka mid yahay xanuunada ku dhaca urgujirta ama systemic infection-ka uu ka mid yahay. Waxaa keena bacteria la yiraahdo salmonella typhi oo noocyo kala duwan leh. Waa xanuun inta badan la xiriira nadaafadda iyo hygiene-ka iyo qofka cuntooyinka uu cunayo oo la xiriira. Waa xanuun bulshadeennana aad ugu badan, xagga daweyntiisana ay caqabado badan ka jiraaniin. Waxaan guud ahaan kula talinayaa bulshada Soomaaliyeed inay ilaaliyaan nadaafadda. Nadaafaddu waxa weeye qofku shakhsiyan ahaan nadaafaddiisa, faradhaqa, cuntada uu cunayo inay noqoto cunto la kululeeyey oo ah cunto qandaca, inuu markasta cuno, markasta uu cuntada cunayana inuu farihiisa uu ku dhaqo saabuun fiican uu ku dhaqo. taas waxay keenaysaa xanuunkaani inuu yaraado, waxa weeye maadaama xanuunkaani xagga nadaafadda uu ka yimaado, bakteriyadaasi salmonella typhida baabaana keenta, noocyo kala duwan bayna leedahay. Waxaan xanuun nadaafadda la xiriira. Waana mahadsantahay walaashay. aad ayay mahadsantahay doctorka. ayaan usoo laabanayaa doctor maxamed cabdixamiid. dhegeystayaal kala duwan ayaa weydiinaya hibaaq from galkayo is asking you she say does fistula cause fatigue, lack of sleep, and yes, for fistula as I mentioned, it's spread in women and men, and in women fistula is spread more than men, actually more because of delivery and because they have constipation more than men. And I told that the constipation is the main cause of fistula. So, and here we in Qaran Hospital, we improve the work, and I noted that many women, they are shy to come to me.
because I am man and they are woman. Because of that, we brought one lady doctor. She is a specialist in fistula and hemorrhoids for women, and she is a professional, and she work with me in same clinic in Qaran Hospital. And now we start this issue, so any women, they can come. There are one doctor lady, she can make examination to them, she can make a proctoscopy, she can check them, she can repair their problem professionally with these machines, with the new machines. So please don't be shy. Any woman, they can come. There are one doctor woman, they can, she can check them, and she can repair any problem. So that is, and fistula for women, it is, you know, it is very, very important. It is, why? Because they don't care about this, and always they shy to make examination, because there are few doctors, only few doctors in the world, they can repair this fistula. Not any doctor, because it is very, very, very hard problem. So I saw in Mogadishu and in Garoue, many women, they have two, three fistula, they have four fistula, and sometimes this fistula is going to vaginal areas, it's make to them mixed fistula, it's make to them infection, it's make to them, their life will become very hard. And I am sorry for them. So because of that, we decide to bring one doctor lady. She work in fistula and hemorrhoids for women. This is very important information for all women and for men also. This problem is affect all their life, because as I mentioned, it's affect colon, affect anal areas, it's affect sexual activities for them, it's affects their life, their work, it's make painful in back, it's make painful in legs. So I advise to them, don't let. Here in Qaran Hospital, we have good management. Alhamdulillah, he make a discount to people. Some of people, even if they don't have money, he make to them free. His name Abdul Khair. And he is good management, and always he help people. So in this hospital, our target not money, our target is helping, firstly. Our target is to get healthy people, to get healthy life. This is our target. And always we are ready to help any people. This is our target. Marka laga hadlayo fistulada ama isufuranka waa wax ku badan bulshadeena guud ahaan dumarka iyo ragana kulli way ku wada dhacaan dumarka aad bay ugu sii badan yihiin bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynaynaa in Qaran Hospital maadaama dhaqtarka uu ay Qaran Hospital ay dumar dhaqtarada dumar ah oo sameyn ka dhah fistulada baabasiirka takhasusaadkaas oo dhan sameyn ka dhah dhaqtarka inay la shaqeeyso ayna diyaar u tahay dhaqtarkana ay la shaqeyso oo ay sameyn karo procedure-adaas ayna wixii dumara oo ka xishoonaya dhaqtarka maadaama uu nin rag yahay inay mataqaanaa xanuunadan ay inay u soo bandhigaan ama u yimaadaan waxaa jira dhaqtarada dumara oo dhaqtarka la shaqeysa oo waxa weeye aan Qaran Hospital diyaar ugu ah waxaan ogaanay intii aan ka shaqeynaynay xanuunadan dhaqtarku ka shaqeynayay in dumarku xanuunkan uu aad ugu sii badan yahay maadaama waddanka takhasusaadka dadka iskalana ay aad ugu yar yihiin dumarkiina ay aad uga xishood badan yihiin raggii xanuunkan waxa weeye inuu dumarkii aad ugu batay oo qaran waxa la yaabaa hal gabar inay hal fistula laba fistula saddex fistula yeelato dhakhtarkii ragga ahna ay ka xishoonaso Qaran Hospital wuxuu go'aansaday dhakhtarada dumar ah inuu u diyaariyo gabdhihii si gaar ay xaruntaas shaqadaasna ay ugu qabato dumarka taas waxa weeye waxa bulshada Soomaaliyeed baa ugu bishaareynaa Qaran Hospital muhiimadiisa koowaad waxa weeye in bulshada Soomaaliyeed la caawiyo loo shaqeeyo adeeg hufan oo tayo leh oo waxa weeye aqoon iyo cilmi ku beeskareysan in loo siiyo muhiimadiisa koowaad iyo tan labaad tan saddexaad lacag ma aha waxa weeye bulshada Soomaaliyeed in wax adeeg waxtar leh oo ay u riyaaqaan oo bulshada anfaca in loo sameeyo muxuuna u taagan yahay markasta bulshadiisa inuu adeeg ku filan oo hufan iyo takhasusaadkii oo dhan u diyaariyo taas weeye targetka iyo meesha uu socdo Qaran Hospital waana mahadsantihiin soo dhawaada aday waa mahadsan yahay doctor Maxamed Cabdixamiid iyo doctor
محمد عبد القادر يا قاسم عبد الخير هذا نقوم هذا علينا ياسمين lady from Garowe she say I'm a pregnant lady with gastric sometimes my gastric causes in a lack of breathing so could you provide me any advice to stop sorry Yasmin from Garowe pregnant lady with gastric yes her gastric sometimes causing lack of breathing yes it's cause of course because of GERD if she has GERD that mean gastro esophagus reflex disease it's cause to hear break of breath it's cause to hear sometimes cough it's cause to hear sometimes low of her voice she cannot talking well especially at morning when she wake up and she can see some salivation in her bed at morning especially at morning so I advise her also to come to me in Qaran hospital I will check her and I will give her a good treatment inshallah this is a serious problem for her so she must stop it walaal oo garow su'aal naga soo wadiisay oo ah hooyo uur leh oo ka cabaneysa in gaas ka cabaneysa gudahan uurka iyo gaaska xiriirka dhexeeya markaan fiirino waxa weey hooyada binaadanku wuxuu leeyahay ilaahay wuxuu u sameeyay caloosha iyo waxa weey hunguriga waxa isfinter loo yaqaan isfinter isku xira ama waxa weey lingax u dhexeeya caloosha iyo hunguriga u dhexeeya hooyadu markay uur yeelato waxaa jiraysa cunug markuu weynaado cunugii wuxuu soo riixayaa calooshii waxaa furmaya hungurigii iyo calooshii tuubadii u dhaxaysay baa furmaysa asidkii caloosha ku jiray ayaa wuxuu keenayaa qofkii inuu hungurigu soo galo taasi waxay keenaysaa hooyadii uurka lahayd markasta inay ka cabato qufac inay isku aragto weliba habeenkii naqas inay dareento in xabeeb ay daranto weliba aroortii hore markay soo kacdo kale waa inta badan waa calaamado inta badan lagu arko hooyadu markay uurka leedahay dhakhtarku talada uu siinayay waxa weeye inay biyo badan qaadato fadhi badan aysan socod badan ay sameyso cuntooyinka dufanka lana aysan aad u yareyso aysan aad u isticmaalin because cuntooyinka dufanka badan waxay keenaan in calooshii ay waqti badan ku dahaan hooyadu markasta inay marka gaas badan dareento inay lalabo dareento kofeega iyo waxaas inay shaah aad isaga yareyso taladaasuu dhakhtarku siinayaa wuxuu kaloo talo ku siinayaa inay soo booqato u timaado dhakhtarka si uu talooyin dheeraada u sii siiyo guud ahaana taladaas uu siinayaa hooyooyinka soomaaliyeed oo dhan oo cadaadaha ka cabanaya aad baan u mahadsan yihiin aad buu mahadsan yahay doctorko yasmin inay weran dhegeysanaysa ayaan filayaa dhegeystaha u dambeeya ayaan rabaa inaan fursad siiyo kadibna aan soo gabagabaysana barnaamijka halo halo asalaamu calaykum calaykum salaam magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa sadar oo cabdiqaadir amar laa soo noqday saaxiib oo dhakhtarka hay weydiinaysa cirba xanuunka maxaa keen walaalow lugaha la xiriir ha cirbaha aad baad u mahadsan tahay walaalba waa su'aalo dhakhtarka lafaha weyna la xiriir ta markii horena dhabar xanuunka weydiisay soo ma marka dhakhtar lafaha ayaa jira oo arrimahaasi si fiican u sharaxi kara kolley barnaamijkan waa kusoo casuumi doonaa haddii kale waa u tegi kartaa waa kaarkiisu lacag badan maaha oo qaran buu joogaa dhakhtarkaasina aad baa mahadsan tahay dhegeystaha xiga halo waa xagaag dhegeystayaasha oo qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay doctor maxamed cabdixamiid ayaa marti ku ahaa caawaha barnaamijka doctor maxamed cabdixamiid waxa uu ku xeel dheer yahay dhammaan xanuunada dheefshiidka iyo uurku jirta aan soo dhaweeyo dhegeystaha xiga halo asalaamu calaykum salaam magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa soo dhowna khadro boosaaso haye horow gal barnaamijka abaani salaam ya dhammaan adii sameeqaanka iyo doctorka iyo agaasimaha weyna salaam walaal waxaan ku weydiinaa khadar oo doctor iyo weydiisa taas baa qabaa markii ugu kor xitaa xoogaa madaxa aad iyo xanuunoo maata hurdada xitaa xoogaasi ugu yar markaa ma keeni karaa bas iyo weydii su-aasha okay way marka ilaa inta laga qabtay gaaska ya walaal
إلى أنت اللي قبته والله نحن قبلت لها حد من لها أصلاً المقوم سيدي أسريك في غناء وين فهمت بغناء موحيانا يستوك لما كان عنو كذية ما يبوك عانتها بغناء المركة وحي صليا مركو يبوك عهور دلقان وحوغا معك وحن داري مقولي يجمد دلقان مركة مقطع يبوك عقر يهور دلقان يبو يرموك مدحنوك يبتان فيونا مدحنوك وكم بدينا يسلال وحبينا لكن كان سلام على حن كان عشان فرعية معرفة لك يعني كان مسكت جواب كهيل بان وين المركب إن الجاس كهيل فرعية من الحن كتير شو هذا كله مشان أنا أتبغى ما أنت سيف عمر حسوس توا ويدين لنا سؤال هذا دكتور محمد خضرة فرنبوساسو she's comparing with gastric but she say when my gas is high I feel headache. So, can gas cause headache and also lack of sleep? Yes, of course. Because when she has gastritis, acute gastritis or severe gastritis, it can make to her headache because of pain. Because if she has painful in stomach, in colon, in legs, in anywhere, she will get headache, of course. But if she can come to us in Qaran Hospital, we can even we have a neurologist. We can check here if she has another problem, can cause to her headache. Even we have EEG, we can make to her EEG. We can make to her X-ray for neck. We can make to her endoscopy. So we can check here totally. At final, we can decide. What is the cause of headache? But generally, acute or severe gastritis can make headache. But maybe she has some problems. Maybe she has hypertension. It can make to her headache. Maybe she has malaria. It can make to her headache. Thank you. So maybe she has another problem, not only gastritis. And maybe she has gastritis, only gastritis. So definitely, she has to be checked. She has to come. Either to us, either to anyone, anywhere she can check herself if she trust, if she has trustable. At final, we can give her final diagnosis and thank you. Good treatment. And Mohammed. Gasku wuxuu ka mid yahay xanuunada qofka bini'aadamka ku dhaca. Madax xanuunku ma aha calaamad xanuun gaar ah leh. Waa xanuun madax xanuunku wuxuu ka iman karaa xanuuno kala duwan oo gasku ka mid yahay. Marka si walaal xaalkeeda loo qiimeeyo kale wuxuu dhaqtarku kula talinayaa inay dhaqtar la xiriirdo ama qaran oo kala timaado ama meesha kale ayada u fududeytay ka dhaw si loo ogaado madax xanuunkan iyo gaaskan maxaa ka dhaxeeya waxaa laga yaabaa inay dhiigkar qabto waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa madax xanuunku wax kale u keenayaan waxaa laga yaabaa inay madax xanuunku waa calaamad aan xanuun gaar u ahayn waxaa laga yaabaa inay EEG u baahan tahay xanuun gaar badan oo kala duwan ayaa madax xanuunka keeni kara gaaskeeduna haduu yahay gaas fudud haduu yahay gaas waqti badan hayay waxaas oo wax la yaabaa inay endoscopy u baahato marka waxay u baahan kadaa madax xanuunku xeelad kala duwan ba keenin kara dhaqtarku marka wuxuu kula talinayaa meesha u fudud baaritaan ku sameyn karo inuu qaran hospital ee adeega ay ka heli karo hospital kale ee adeega ka heli karo inuu tagto si loo fiiriyo madax xanuunkan ma gaaska keenaya mise wax kale jira waxaanu kan keenaya weena maasanta aad buu mahadsan yahay gogodi barnaamijkan soo gaarnay Dr. Mohammed in conclusion of the program say the last word to the public as our faith. We finished, right? Yeah. Now? Okay. I would to say firstly thanks to Teljar Radio. And my conclusion, today we speak about fistula. We focus about fistula. Later, inshallah, we will speak about gastritis, about H. pylori, about colon cancer, about liver disease, about, you know, about there are a lot of things we can speak later. Today we speak only about fistula, and my conclusion, as I mentioned, protection is more benefit than treatment. So always I advise all patients, all people, to drink a lot of liquids and to eat, because here is hot. In Africa there are hot, and they have to drink a lot of liquids, minimum 3 liter liquids by day. And also I advise them to eat a lot of vegetables, a lot of fruits, and to eat meat, but not too much, to make it minimum. Maybe 2 times by week is enough.
and to make exercise. And when they have problem, either man or either woman, don't be shy, because we have a doctor woman. She can check for ladies, and I am here for men. And alhamdulillah, in our center in Qaran Hospital, we don't look to the money. We look always to the health. Any patients he don't has money, either he can come to us even free. I am sure management he will help him. So don't be shy. Please take care about your health to all people. And later I want to thanks to Qaran Hospital, to Daljar, and mashallah Daljar Radio, it is spread. All Somalis, they heard him, and I am sure in Africa, and now my friend in Turkey, they listen to this radio. Even my wife, I want to say to her thank you. And inshallah always healthy life, I wish. Gabagabadii gurandadkii dhaqtarku bisha Soomaaliyeed wuxuu ugu bishaareynayaa wuxuu kula talinayaa inay biyaha aad u isticmaalaan Afrika ama Soomaaliya waxa ka mid ah wadamada kulul. Qofku wuxuu u baahan yahay ugu yaraan maalintii inuu isticmaalo 3 litir oo biyo ah, ugu yaraan inuu isticmaalo. Biyuhu waa waxa jirka bini'aadamku shaqadiisa dhan ay ku xiran tahay, caafimaadku uu ku xiran yahay. Biyuhu jirka haday ku yaraadaan, qofku waxaa ku dhici kara xanuuno kala duwan oo tiro badan, fistuladuna ay qayb ka mid a ay tahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talinaynaa, waxaan kula talinayaa inay biyaha aada u isticmaalaan, inay qudaarta aada u isticmaalaan, inay jimicsiga sameeyaan. Wuxuu sidoo kale dhaqtarku ugu bishaareynayaa Qaran Hospital markasta inuu bulshadiisa muhiimadiisa koowaad inay tahay u adeegista bulshadiisa, taargetka koowaadna uu yahay in adeeg hufan oo tayo iyo qiimo macquula leh in bulshada Soomaaliyeed uu diyaariyey, takhasusaad kala duwan u diyaariyey. Dumarka Soomaaliyeed si gaar ah waxaan ugu bishaareynaa in Qaran Hospital ay gabar dumar ah oo takhasuska fistulada iyo bawasiirka iyo waxa ku takhasustay ay diyaar tahay, dhaqtarkana ay la shaqeyso si gaar ah dumarka u daneynaya, taasaan iyagana ugu bishaareynaa. Guud ahaan waxa weeye waxaan si gaar ah dhaqtarka uu mahad celinayaa Radio Daljir oo ah warbaahinada Soomaaliyeed qaybta ugu weyn raadiyosha ka mid ah, si gaar ah ayuu ugu mahad celinayaa adeega iyo adeega tayada leh bulshada Soomaaliyeed ay u hayso, bulshadana faa'iidada u leh. Si gaara wuxuu ugu mahad celinayaa Qaran Hospital oo isaguna waxa weeye ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn Soomaaliya, gaar ahaan Garoowe, oo markastana bulshadiisa ula diyaara inuu sameeyo waxa weeye adeeg kasta oo bulshada anfacaya iyo takhasus kasta oo bulshada anfac u leh inuu u keeno. Si gaara taasna ugu mahad celinayaa. Waana mahadsan yihiin. Xanuunkan fistulada la yiraahdo waa xanuun bulshadeena aada ugu badan, bulshaduna ay waxa weeye ay ka qabto waxyaala badan, ay ka qabto fikrad kala duwan, kuwa khalada ay u badan yihiin. Fistuladu wuu ku dhici karaa dumar iyo rag ma kala laha, ha u kala badnaado, noocyadiisa u kala duwanaato, laakiin waa xanuun intaba ku dhici kara. Calaamadaha ugu muhiimsan lagu arko waxa weeye qofku markasta wuxuu ka cabanayaa qoyaan ur leh oo dabadiisa ku arkayo meel aan ahayn dabadii meesha furitaankii rasmiga ahaa oo markasta dheecaan ka imaanayo, markastana qoyaan qofku uu arkayo nabar markasta waxa weeye dabada meel ahayn oo furan oo qofku mar dheecaan ka imaanayo, dheecaanku mar bogsanayso, mar reesanayso. Waxa ugu fiican oo loo sameyn karo ama dawa ugu fiican waxa weeye qofka in qaliin loo sameeyo. Qaliinkuna ma aha wax weyn oo dhib weyn ka qofka keenaya, waa wax qofka aqoonta u leh haddii uu sameeyo wax fudud weeye. Xanuunkeena waxa weeye dawadiisu waa wax ay fududahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan si guud ahaan gurandadka ugu bishaareynaa inay ka faa'iidaystaan adeegyadaas. Talooyinka dhakhaatiirtana ay u arkaan in waxyaalo muhiima biyaha ay aada u isticmaalaan. Hilibka qofku hadduu asbuucii 2 jeer oo kale cuno waa ku filan yahay, laakiin waxaa aada uga muhiimsan qofku inuu qudaar badan isticmaalo, biyaha aada u isticmaalo, weliba subaxdii aroortii marka soo kaco kale biyo badan uu isticmaalo, qudaarta wuxuu heli karo sameeyo, jimicsi uu sameeyo. Waana u mahad celinaynaa Radio Daljir iyo Hospital Qaran oo labaduba adeegan fududeeyey, si gaar ah howlwadanada Radio Daljir aad baa u mahadsan tihiin. Dhow soo dhawaada waa mahadsan tihiin. Waa hagaag aad ayuu mahadsan yahay Doctor Maxamed Cabdixamiid iyo Doctor Maxamed Cabdulqaadir iyo Agaasim Cabdikhayr oo caawa barnaamijka marti ku ahaa. Injineerka da'da yar, injineer Maxamed Jamac ayaa sidoo kale, Maxamed Jamac ayaa MMJ ayaa u mahad celinaya farsamada inoo joogay.
برنامج كان لابد تسوار كأننا نبدأ قليل.